hadda rasmani waa laba isu oo siyaasadiisu u garabka bidix ka tahay ayay ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Mexico, waxaana uu sheegay inuu isbeddel weyn samayn doono. Duqii hore ee magaalada caasimada ah ee dalka Mexico oo loo yaqaano Almo ayaa la saadaalaynayaa inuu ku guuleysan doono 350,000 dadkii la tilmaamay waxay qirteen in laga guuleystay. Waxa uu madaxweynaha cusub u wacad ku maray inuu wax ka qaban doono musuqmaasuqa shaydaanka, wuxuuna ku sheegay inay arrintaas ay dalka u horseeday sinaan la'aan bulsho iyo rabshado. Waxa uu sidoo kale ku baaqay inuu labalaabi doono kharashaadka uu ku bixiyo dadka da'da, isla markaasna uu xiriir dhow la yeelan doono dalka Maraykanka. Cilaaqaadka Mexico ay la leedahay Maraykanka ayaa meel hoose gaadhay tan iyo intii loo doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa dalka Mexico si weyn uga eedeeyay ganacsiga iyo soo gelidda muhaajiriinta, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka uga hambaliyay madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Mexico. Cali Cabdi Jaamac, Al Qamaar, Telefishanka Badacas, Hargeysa.